kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka qabsomay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Haaji Maxamed oo uu heliyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad Mahad Xasan Cusmaan waxana ajendaha kulanka uu ahaa u codeynta wax ka beddelka muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle maadaama ay xildhibaanada wax ka beddel ku sameeyeen qodobada 33 iyo kontonaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlaya muddo korinta baarlamaanka iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle intaasi kadib waxaa loo codeeyay ajendaha iyadoona kulanka xildhibaanada ku sugnaa ay gaarayeen ilaa iyo 76 ayaa ogolaatay 3 ka mid ah waa ay diideen halna waa uu ka aamusay sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Haaji Maxamed waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno natiijadii xildhibaanada hawlka soo xaadirtay waxay noo hayeen 7 qodobka maanta aan ansixinaynay wuxuu ahaa muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Hirshabelle muddadiisa inay noqonayso 5 sano waxaa ogolaaday 66 xildhibaan in ay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ay noqoto 5 sano waxaa diiday 3 xildhibaan waxaa ka aamusay 1 xildhibaan sidaaba waxayna ku tahay ansax oo muddo xileedka hay-adaha dastuuriga oo hadda ka bilaabanayso waxay noqon doontaa muddo 5 sano ah kulankeenana wuu xiran yahay iyadoo horey muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu ahaa 4 sano ayaa haddana waxaa laga dhigay 5 sano cumar guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.